madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ku sumaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha xukuumadda dowladda Puntland oo maanta looga hadlay amniga, xaaladda COVID-19, dhismaha golayaasha deegaanka, la dagaalanka maandooriyaha iyo moobil furashada. Wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay warbixinta xaaladda guud ee amniga, howlgallada amniga lagu horumarinayo oo meel wanaagsan maraya, tayeynta iyo tababarada ciidamada oo ka mid ah guulaha la mahadiyey ee dowladdu gaartay. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada la dagaalanka maandooriyaha, moobil furashada, iyo sidii sharci looga soo saari lahaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay xaaladda degmooyinka Puntland iyo dhismaha golayaasha deegaanka oo meel wanaagsan maraya. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay iyana la wadaagtay golaha xaaladda COVID-19 ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa bogaadiyey shaqada dowliga ah ee socota, waxa uuna faray hay-adaha dowladda in la sii dardargeliyo. Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Garoow.